Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hotel kan waxaa ku leeyahay qol, sidoo kale qolka 13aad ku noolahay, waa igu iman kartaa xilliga u baahan tahay. Oh, shakiya ka qaada qofii shiraa ku jirno, horey dhaqan daraaskeen waa sidee. Wariya, adi gabadhaas inaa qabso moogid. Dee saaxib gabadha ayda ay jecel, maxaa sameeya mar walba ay casuumeysay. Wah, gurigii aaday albaabka ku. Oh, yaa way, soo gal gudaha, albaabka waa furan yahay. Ha, markuu gudaha soo gala wuxuuba ahaaba ninkeyga. Waraa adi muwaalan tahay, ninkeyga hore maxaa igu soo dirtay adaa u ballansanayne. Maxaa kaa qaldanayo? Nahaydha qorshahaada waa qaldan yahay, ma fahmaysaa? Haddana dhakhtaraa ku keenay waxaa rabaa caafimaadkaada inaa ogaado. Oh, dhinaci kale markaa imaanay. Waryaahe, adi maxaa kaa qaldan? Nahaydha, waxaan kuu sheegaa. Ninka la yiraahdo Omar waa nin oo ganacsada ah, xaasuuna leeyahay caruur. Maxaa familkiisa gurigiisa ugu duminaysa naayahe? Aniga waxaa sameynaya ani unbaa og. Qorshaygana ana aqaan ee edeb iga yeel waxa mandhaca. Nahaydha, ninkaas wuxuu jecel yahay xaaskiisa ee ha ka dumin guriga, waa ku baryaa. Ninkaa waa jecla adna wanku jecla laabtay gelaynaa deer. Okay, waa ogahay wax walbo aad dareemaysa, laakiin noloshaadii hore iska ilow nolol cusub samaysa. Oh, oo ku salaamay. Aniga waxaa la yiraahdaa Dr. Evans. Seeta xaaladaada ka war waa fiicanahay. Itixaanka kaa qaadnay ee dhiiggii aad uu u fiicnaa. Haddana waxaa rabaa inaan kombyuutar ku saaro. Waa hubaa taas inay hagaagayso. Ha, anaa kaa hubo ee adiga waxba ha cabsan. Okay, haddaba kalkaalisooyinka ku baarayo caafimaadkaadana waa laga warhaynayaa. Aadi niyaddaada qarowshad. Oo, waa ku faraxsanaa arrintaasina. Xaafaddaas soo aaday warheedhe. Maanta aada u faraxsanaya, ninkii xumaa waa la dilayaa. Oo, waa wareey, aniga uuraa leeyahay. Maxaa sameeyaa ninka uurkiisana ma rabay? Mkaa dhabaa saaxiibay? Dhib ma laha mar kale tijaabinaynaa ani aadi. May saaxiiba, aadi waa ku jeclaa, maxaa sameeyaa? War mkaa dhabaa serious? Ha, dhib ma laha laakiin xabadkay geli. Aadan ku jeclahay. Ninkaas cunugiisa waa gada. Asxaabay like gasaara, waana ku mahadsantiin daawashadiinna. Holac Somali TV hadda ku cusubta, subscribe deh. Cunugiina way iibsadeen. Adoola ildaran xanuun, wali baag joogiga doonay, maxan dankiga ka ooye, xabibi. Oh, kabax, kabax, wala heesta caadi maahan. Habeenkaasna roob baa da'ayay, sidoo kale coronavirusna aad u noo waalay. Saacaddu waxay ahayd 5 saac oo habeennimo, aniga waa yaabanaa. Heystina way iga dameysay sababtoo ah taleefanka dabdhanba iguma jirin. Naxdin waxaa maqla oo qof guriga ku soo socdo. Yaa way taloo qofkaas? Ha, aan soo fiiriyo. Albaabkii markaa furabo waxaa dareemay banaanka inuu qof marmara. Oray ayaa tahay? Soo bax, ani maxaa noo malaysaa? Haddana shanqar kale. Yaab! Caa, waxaa waa qofa ku casheeyaa rabaa. Ima noolaanaysid wariyahay. Ha, albaabada isku qarinaysa ma? Nin maskaraati xiran oo ahaa. Ha! Anigoo cabsanaa waxaa gacanta ku dhuftay. Ninkiina waxay la tahay inuu maqlay waa shanqartiisa kabaha maqlaaya. Wariyaa soo bax, wariyaa. Ninkaana qaanaduu kala soo baxay mindi oo ku jarjaraya haddaa ku qabto. Armaajadaasna way isfurtay, anigaa wuu ku jira. War ima qabatid, meel walba iga raadi. Waa begtaa dhaylayma arkin bu guriga dhammaa aan ka soo cararay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo isle albaabka gadaale goormay gaari doonta ayaa qaanada xabadda ay igu jirtay xabaddii la soo baxay. Ha,
albaabka gow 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 waa lagu soo jibinayaa. Horyahay, ima taqaanid xabaddeydan waa ii diyaar, aday ku taala, soo gal xabaddaana. Haddaba ninkan dhulku wax ku tuuray, anigana dhinaca ka raadinaya ma ahana gadaal oo iga soo daba socday. Ha! Horyahay, isku daynyaa inay soo weerarto. Waa ka xumahay ninkan mindidu iga geliyay qoorta, sidaasaan ku dhintay. Wuxuu ahaa tuug professional ah, anigana nolosheyda halkaas ku waayay. COVID-19 na wuu na silciyay.